iyadoo toddobaadkii tagay qaybaha kala duwan ee warbaahintu baahinayeen warar sheegay in xildhibaanada golaha guurtida somaliland motion xilka xayuubin ay ku wadaan guddoomiyaha golaha guurtida somaliland salabaan maxamuud aadan oo guddoomiyena ka soo ahaa muddo dheer golahaasi haddaba mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida somaliland kana mid ahaa mudanayaashii loon spain iyo motionkaasi xilka qaadista qaar ka mid a warfadyeenada kula hadlay xarunta golaha guurtida ee magaalada hargeysa wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay warkaasi xilka qaadista guddoomiyaha waxaana xildhibaanku warkaasi ku micneeyey mid laga soo dhiigtay war ahaa in xildhibaanada golaha guurtida qaar ka mid codsadeen in wax ka bedel iyo kaabid lagu sameeyo ajendaha kalfadhiga golaha guurtida hase yeeshee buu yidhi aanay taasi micnaheedu ahayn islamarkaana loo fasiran karin xilka qaadis ka dhana guddoomiyaha golahaasi salabaan maxamuud aadan sida uu sheegay xildhibaanku waxa weeyaan waxa la yidhi xildhibaano golaha guurtida ka mid ah ayaa waxay keeneen mooshin ay ku ridayaan salabaan guddoomiyaha golaha guurtida ay ku ridayaan bay keeneen arrintaasi miidiyaha iyo goboladaba saani bay u gashay soomaalida waxay ku mahmahdaa beentu lug keliyay leedo lugta marka la qabto way jabtaa annagu haddaanu golihii nahay waxaa la yidhi weliba qolo gaara oo habarawa la yidhaahdo ayaa salebaan meeshii ka qaadayso mooshinketu guridaysa arrintaasi waxaanu saxaafadda iyo somalilan iyo cid kastoo somalilan danaysnaba u sheegaynaa inaan arrintaa wax ka jiraa jirin mooshinna aanaan keenin salebaan aanaan mooshin aanu ku rideyna u keenin mooshinna aanaan qorinba oo goluhu mooshinba qorin goluhu wuxuu sameeyey aan idiin faahfaahay ee waxaa intaas laga soo dhex saaray goluhu wuxuu sameeyey guddida joogtadaba ajandii waxay ku soo dartay in xeroosaadka wax laga bedelo xeeroosaadka in wax laga bedelo golaha arrintaasaanu annagu ka doodnay mooshin may ahayn waxaanu kaga doodnay golaha dhexdiisa in wax laga bedelo arrintoodii baanu yaro qaadqaadnay oo aanu nidhi mooshinka taana xaq baanu leenahay inaanu haddaanu golaha nahay ajandaha ama golahii hagaajintiisa ama golaha wixii naga khaldan ee aanu hagaajisano xaq baanu leenahay beeninta warkaasi xilka qaadista guddoomiyaha golaha guurtida ee somalilan ee xildhibaankani uu beeniyey ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo warka xilka qaadistiisu uu si xoog loogu baahay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalka iyo dabadda sidoo kale waxaa warkaasi imanayaa xilli guddoomiyaha salabaan maxamuud aadan guddoomiyaha golaha guurtida ee somalilan kursiga guddoomiyaha golahaasi uu ku fadhiyey muddo dheer islamarkaana dadka isaga dhaliila iyo kuwa rogroga siyaasadda somalilan ee dhanka golayaashuba ay sheegeen in guddoomiye salabaan maxamuud aadan uu si uun maroorsi awoodood ugu haysto kursigaasi hase yeeshee taasi beddelkeedana kuwo kale ay qabaan in guddoomiye salabaan maxamuud aadan guddoomiyaha golaha guurtida ee somalilan uu ka mid yahay rukunada ugu muhiimsan ee qaranka somalilan ku taagan yahay sidaasi awgeedna ay muhiim tahay siihaynta kursiga uu ku fadhiya guddoomiyaha golaha guurtida somalilan cabdirasaaq maxamed cabdikarantoo kalsan t v hargeysa